أنا الذي سمتني أمي حيدرة، ذرقام آجام وليث قسورة، عبل الذراعين شديد القسرة، كليث غابات كريه المنظرة. ودايركي ugu horeeyay ee rumeeya dhambalkii nabiga sallallahu alayhi wasallam sidoo kaleeto waa kii naftiisa u horay si uu u badbaado nabiga markii uu doonay inuu aado magaalada Madiina. waa qaliifkii afraad ee muslimiinta nabiga gadaashiis. waxaynu u jeednaa amiirkii mu'miniinta Ali bin Abi Talib, Allah ka raali noqdee. muuqaalkiina maanta aynu ku soo qaadan doonaa taariikhdiisii wanaagsaneed ee uu lahaa. ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkiina maanta. Ali bin Abi Talib, Allah ka raali noqdee. haddii aynu fiirino magaciisa dhammaystiran, waa Ali bin Abi Talib bin Cabdi Muttalib bin Hashim bin Cabdi Manaaf bin Qusay bin Kilaab. sidoo kaleeto hooyadiisa waxaa la oran jiray Faadima bintu Asad oo ka soo jeeda reer Bani Hashim. Ali bin Abi Talib waxa uu lahaa magacyaal fara badan, waxaana ka mid ahaa Abu Xusein iyo Abu Xasan. magacyadiisa waxaa kaleeto ka mid ahaa Abu Turaab, waa naanees uu u bixiyey nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. maalin uu soo maray isagoo masjidka dhex jiifa oo ay maridiisu ka yar dhacday. kadib markii ay maradii ka dhacday, rasuulka naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu bilaabay inuu carada ka tiro jirkiisa. waxaa gaaray xoogo carro ah, kadibna nabiga waxa uu bilaabay inuu ka tirtiro caradii isagoo dhahayo kacya Abu Turaab, kacya Abu Turaab. dhalashadii Ali bin Abi Talib inkastoo taariikhyahanadu ay isku khilaafeen, haddana waxaa laga soo wariyey Ibn Isxaaq inuu yiri Ali bin Abi Talib waxa uu dhashay 10 sano ka hor risaaladii nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, sida uu ku raacay Ibn Xajar al-Asqalaani. nabiga sallallahu alayhi wasallam waxa uu korinayay Ali bin Abi Talib kadib markii dhibaato adag ay soo wajahday dadkii ku noolaa magaalada Makka, taas oo keentay in dadku waxyeelo ay ka soo gaarto abaartii darneed ee ku dhufatay magaalada Makka. Ali bin Abi Talib iyo Jacfar waxa ay la noolaayeen aabahood Abi Talib. kadib markii uu rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu kafaalo qaaday Ali bin Abi Talib, Cabbaasna wuxuu kafaalo qaaday Jacfar si ay ugu fududaato Abu Talib noloshii uu ku noolaa, maadaama xilligaas ay soo wajahday abaar aad u daran magaalada Makka. Ali bin Abi Talib, Allah ka raali noqdee, waxa uu lahaa walaalo badan, waxaana ugu caansanaa 3 ka mid ah. waxayna kala ahaayeen Caqiil, Talib iyo Jacfar. wuxuu lahaa 2 gabdhood oo isaga la dhashay, waxayna kala ahaayeen Ummu Hani iyo Jumaana. haddii aynu samayno dulmar yar aynu ku samayno Ali bin Abi Talib, adeerkiisa ma rumaynin rasuulka naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuuna ku dhintay diintiisii jaahiliyada, balse wuxuu ahaa mid mar walba garab taagan rasuulka naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. wuxuuna ka qayb galay dagaalkii Badar. ma uusan ugu qayb galin inuu u gargaaro diinta, ee wuxuu ugu qayb galay inuu rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu badbaadiyo sifa aysan u dilin Quraysh. Caqiil wuxuu ahaa bilowgii hore mid diinta uusan soo gelin, waxaana loo qabtay dagaalkii Badar isagoo maxbuus ah, ilaa markii dambe uu soo furay Cabbaas. Jacfar wuxuu ka mid ahaa saxaabadii hore ee sharafta lahaa ee Islaamka. 2 jeer ayuu u hijrooday Xabashida. soo noqoshadiisii labaad waxay ku beegneed guushii ay muslimiinta ka gaareen dagaalkii Khaybar, wuxuuna nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee uu ku amray inuu hogaamiyo ciidankii dagaalkii Mu'ta, kaas oo gacmaha lagaga jaray isagoo hayo raayadii muslimiinta. gabadha la dhalatay ee Ummu Hani waxay soo islaamtay markii rasuulka naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee uu furtay magaalada Makka. midda la dhalatay Ali bin Abi Talib ee Jumaana iyaduna way islaamtay, waxayna guursatay Abu Sufyaan bin al-Harith bin Cabdul Muttalib. haddii aynu yara milicsano qayb ka mid ah carruurtii uu dhalay Ali bin Abi Talib, inkastoo Ali bin Abi Talib uu dhalay carruur fara badan, haddana waxaynu soo qaadan doonaa qayb ka mid ah carruurtii iyo hooyooyinkooda. waxaynu ku bilaabaynaa
Faadima bintu Maxamed bin Cabdullaahi bin Cabdimudalib oo gabadhii uu rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu dhalay, waxayna u dhashay Xasan bin Cali bin Abi Taalib, Xuseen bin Cali bin Abi Taalib, Muxsin bin Cali bin Abi Taalib, iyo waxay kale u dhashay Zaynab al-Kubra iyo Ummu Kalthum. waxaa kaleetoo ka mid ahaa xaasaskii uu qabay Layla bintu Mascuud at-Tamiimiyi oo u dhashay Cubaydullaahi bin Cali bin Abi Taalib iyo Abubakar bin Cali bin Abi Taalib. kuwaasi waa qayb ka mid carruurtii uu dhalay Cali bin Abi Taalib. haddii aynu yara milicsano soo islaamidii Cali bin Abi Taalib, sida uu sheegay Ibnu Isxaaq, nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo xaaskiisa Khadiija Alle ka raali noqdee iyagoo cibaadaysanayo ayuu u yimid Cali bin Abi Taalib, kadibna wuxuu weydiiyey cibaadada noocan ay samaynayaan. rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu u sharxay cibaadada noocay ay tahay, wuxuuna ku yidhi cibaadadani waa mid Alle subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa ku faray si isagu ay u caabudaan. sidaas daraaddeed waxaa looga baahan yahay qof walboo diinkan qaadanayo inuu Alle subxaanahu wa tacaala isaga keligiisa uu u hoggaansamo. kadib Cali bin Abi Taalib markii loo soo bandhigay risaaladii, wuxuu doonay inuu kala soo fikiro aabbihiisa, uuna soo weydiiyo arrintan soo korodhay ee uu la yimid nabiga sallallahu calayhi wasallam. kadib nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa ku yidhi, haddii adigu aadan aqbalaynin, dadka kale ha u sheegin, qofna ha kala tashanin arrinkan. kadib Cali bin Abi Taalib markii uu seexday habeenkii, wuxuu aad uga fikirayay wixii uu samayn lahaa, sababtoo ahi wuxuu arkay wax cajiib oo uusan weligiis arkin, ilaa markii dambe uu Alle subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu ku soo riday iimaanka. markii dambe nabiga ayuu u yimid, wuxuuna ku dhahay, iigu soo celi wixii hadday adigu aad ii sheegaysay si aan mar labaad u maqlo. kadib Cali bin Abi Taalib ayaa aqbalay risaaladii nabiga sallallahu calayhi wasallam. markii uu soo islaamayay, sida taarikhyahanadu ay sheegaan, inkastoo isku khilaafeen taarikhyahanadu, waxa uu jiray 9 sano ilaa 8 sano inta u dhaxayso, halka taarikhyahanadu qaar ay sheegaan inuu 10 sano jiray ilaa 13 sano inta u dhaxayso. kadib markuu soo islaamay, islaamnimadiisa ayuu aad u qariyay, xitaa wuxuu ka qariyay aabbihiisa si uusan u ogaanin inuu soo islaamay isaga. Cali bin Abi Taalib ayaa nabiga sallallahu calayhi wasallam waxuu ku furtay naftiisa kadib markii nabiga sallallahu calayhi wasallam uu doonay inuu aado magaalada Madiina. habeenkii uu aadi rabay magaalada Madiina ayaa reer Quraysh waxay soo diyaariyeen jifa walba niman dhalinyaro oo aad u dagaalama ayay u soo diyaariyeen si ay u dilaan rasuulka sallallahu calayhi wasallam. haddii ay dilaanna nabiga sallallahu calayhi wasallam tulkiisa qof ay u qabsadaan ayay weynayaan, halahana qof lama dagaalami karaan, sababtoo ay waa qabaa'il ka fara badan oo haddana ka tiro badan oo dagaalyahano badan ku jiraan. saas daraaddeed waxa ay door bideen inay isku soo aruuriyaan dagaalyahano fara badan si ay nabiga sallallahu calayhi wasallam ay hal mar u dilaan. kadib nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa u sheegay Cali bin Abi Taalib inuu seexdo sariirtii nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee si ay mushrikiintu ugu maleeyaan inuu wali jiifo nabiga sallallahu calayhi wasallam. kadib Cali bin Abi Taalib ayaa seexday sariirtii nabiga sallallahu calayhi wasallam. mushrikiintii markay soo istaageen meeshii, waxay arkeen qof meeshii jiifa siday u sugaayeen. markii uu waaga uu bariyay nabiga sallallahu calayhi wasallam, isagana uu xilli hore magaalada Maka uu ka baxay, ayay subaxdii waxay ku warheleen Cali bin Abi Taalib oo meeshii jiifa. kadib waxay la yaabeen sidii uu u seexday, way weydiiyeen away Muxamed. kadib wuxuu ku yidhi, Muxamed anigu ma ogi, ee aniga meeshan ayaan jiifay xalay dhan. dabadeed Cali bin Abi Taalib Allah ka raali noqdee wuxuu Madiina u hijrooday 3 habeen kadib hijradii nabiga sallallahu calayhi wasallam ee halkaas u hijrooday. kadib markii uu soo celiyay ammaanadii uu nabiga sallallahu calayhi wasallam uu ku yidhi, qof walba inta aadan soo bixin ka hor, qof walba waa inaad ammaanadiisa u geysaa. ammaanadaasoo nabiga sallallahu calayhi wasallam ka hor uu u dhiibay Cali bin Abi Taalib si uu u gaarsiiyo dadkii lahaa ammaanadaas. Cali bin Abi Taalib Allah ka raali noqdee wuxuu ka qayb galay dagaal walba nabiga sallallahu calayhi wasallam uu galayay ilaa dagaalkii Tabuuka maahine, dagaalkaasoo nabiga sallallahu calayhi wasallam uu u wakiishay inuu joogo magaalada Madiina si aysan u soo doomarin gaalada. Cali bin Abi Taalib ayaa dagaal walbo isagu u galo
wuxuu muujiyey geesinimo muslimiinta mar walba ay ku dhiirigeliso inay sii dagaalamaan. Wuxuu ka qayb galay dagaalooyin fara badan, waxaana ka mid ahaa dagaalkii Badar, dagaalkii Uxud, iyo dagaalkii Khaybar, iyo dagaalkii Xunayn, iyo dagaalooyin kaleeto oo fara badan ayuu ka qayb galay. wuxuuna soo muujiyey geesinimo aad u weyn, sababtoo ahi wuxuu ahaa mid mar walba jecel inuu u dhinto diinta Alle subxaanahu wa tacaala si uu islaamka u gaarsiiyo diinta. khilaafadii Cali bin Abi Taalib, Alle ka raali noqdee, Cali bin Abi Taalib wuxuu ahaa khaliifkii afraad ee muslimiinta rasuulka sallallahu calayhi wasallam gadaashiis, waxaana ka horeeyey Abubakar Sidiiq, Cumar bin Khadaab, Cuthmaan bin Cafaan, isagaana afar uga ahaa Cali bin Abi Taalib. waxaa la mambaayacooday 24 Dulxija sanadkii 35 ee hijriyada. Cali bin Abi Taalib ayaa u wareejiyey caasimadii muslimiinta magaalada Kuufa. Kuufa waxay ahayd meel aad jabigeedu u degan yahay oo haddana aysan ka jirin dhaqdhaqaaq dhinaca ciidanka. sidaas daraaddeed ayuu ugu wareejiyey si dowladda ay u hesho meel ay go'aano ka soo qaadan karaan muslimiinta. Cali bin Abi Taalib, Alle ka raali noqdee, wuxuu xilka hayay 4 sano 9 bilood iyo 7 maalmood. Cali bin Abi Taalib, Alle ka raali noqdee, wuxuu lahaa sifooyin iyo akhlaaq wanaagsan oo ay ka mid ahaayeen geesinimada uu lahaa markii la joogo goobta dagaalka. Markii la joogo magaalada Madiinana, wuxuu lahaa aqoon dhinaca Quraanka iyo dhinaca sunnaha Nabiga sallallahu calayhi wasallam. dagaal walbo la galo wuxuu muujin jiray geesinimo aan caadi ahayn, sababtoo ahi wuxuu ahaa mid manaxa ah oo mar walba u taagan inuu diinta islaamka uu u gargaaro, taas oo yaraantiisaba ay ku dhalatay maadaama uu la soo koray rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Cali bin Abi Taalib, Alle ka raali noqdee, rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaa u sheegay in maalin uun la dili doono, maadaama rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu u sheegay isaga in la dili doono. sidaas daraaddeed wuxuu ogaa in maalin uun la dili doono, isagoo u shaqayn jiray islaamka si adag maadaama uu og yahay in maalin uun dhiman doono. Cali bin Abi Taalib waxaa la dilay habeen Jimco ah oo Ramadaan ah, hijriyaduna ay maraysay 40kii hijriyada. sida ay sheegaan culimada taariikhdu, wuxuu jiray 52 sano ayuu jiray, waxaana lagu aasay magaalada Kuufa, waxaana lagu aasay gaar ahaan imaaradda Al-Ajli. intaas waxaa ku soo dhammaaday taariikhdii halyeygii weynaa ee muslimiinta Cali bin Abi Taalib. taasi waa doorashada Alle subxaanahu wa tacaala uu u doortay asxaabta inay ahaadaan mar walba kuwa diyaar u ah inay naftooda u gooyaan diinta islaamka. Alle subxaanahu wa tacaala ha ka raali noqdo saxaabigii weynaa ee Cali bin Abi Taalib. muuqaalkeena maanta intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. inta aynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkiisa kaleeto, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.